Mas-uuliyiinta guddida qadaraasida qaranka ayaa baahiyay tartanka waddada isku xidha Hargeysa iyo Kalabayn. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddida qadaraasida qaranka, maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Soomaaliland. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Sheekh Cabdi, maareeyaha hay'adda waddooyinka, waxaanu faahfaahiyay qandaraaska waddada u dhexeeya Hargeysa iyo Kalabayn. Waa munaasabadani waa munaasabad aan ku shaacinayno qandaraaskii loogu dayactirayay dib loogu dhisayay waddada u dhexaysa Hargeysa Kalabayn oo ah 6 kiloomitir oo dib loo saari doono asfal kaarbedka la yidhaahdo dib loo saaray biidmillaahi tacaala. Sida aad arkaysaan, waxaanu joognaa xaruntii guddiga qandaraasyada mas-uuliyadda qaran ee hawsha qandaraasyada iyagaa leh. Anagu waxaanu u joognaa farsamo, waa arrin farsamo weeyey. Waxaana nahay hay-adda moogta shaqada loo fulinayo oo supervisionkeyga yeelanaysa ama kormeerkeyga yeelanaysa. Waynu ognahay xaaladda waddadu beri dhaweed ku sugnayd oo imika dayactir yar oo waxaanu kusii samaynay ku meel gaadha. Waddooyinkeena inoo dhisnay muddo badan bay dhisnaaye, waxaanay u baahan yihiin in lagu sameeyo dib habeyn iyo maaragtay haddii alle ku run yahay iyo dayactirro rasmi ah. Tamarteena dhaqaalena waynu ognahay, wax maal gelinaya oon aad iyo aad ugu mahadnaqanaa EU-da iyo maaragtay hay-adda GSZ oo maaragtay hay-adda mas-uulka ka afanka mucaawada qaybta weyn ka qaadatay. Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qadaraasyada qaranka, ayaa waxa uu sharaxay qandaraaska waddada u dhexeeya Kalabayn iyo Hargeysa, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay guddida qandaraasyada saaka oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10-aad 2018, waxaanu saaka halkan aanu ku baahinaynaa qandaraaska dhismaha waddada u dhexaysa Hargeysa iyo Kalabayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maareeyaha hay'adda waddooyinka iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo aad iyo aad uga soo shaqeeyay mashruucan. Mashruucan bilaabmaya 14-ka bisha dhammaan joornaalada iska Afrika, Dawan, Jamhuuriya, Saxafi, website-ka Somaliland, Thunderbird-ka, Hadwanaag News, Burco Online, Radio Hargeysa, dhammaan muddo 4 cisha oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha, kuna eg 17-ka bisha 10-aad 2018, cid alla ciddii danaynaysa qandaraaska inay kasoo qayb qaadato mareegaha iyo websaydyada iyo Radio Hargeysa ayay kala xidhiidhayaan. Dokumentiga waxaa la qaadanayaa, la iibsanayaa 15-ka bisha ilaa 18-ka bisha 10-aad. Labada gelinba waanu shaqaynaynaa, xafiisku waa furan yahay maadaama muddadu kooban tahay. Waxaa lasoo xareysanayaa 18-ka bisha ilaa 15-ka bisha 11-aad, waxaa ugu dambeeya 10-ka subaxnimo maalin Isniin ah. Si cadaalada ayaanu idinla shaqayn doonaa oo transparency ah, taas oo aanu ka duulayno siyaasaddii xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in loo sinaado qandaraasyada dalka. Annagoo taa ka duulayna, waxaan mar labaad idiin ballan qaadaynaa annagoo isku duuban, haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, maareeyaha hay'adda waddooyinka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in si transparentiya mashruucaasi u dhici doono. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefoonka Somni Ustiifi, magaalada Hargeysa.